وسارد دلير دياره الصومالي لان يمان تقدو وغدين اي جوجز ترتك كبدا عقت عبلها قبلد الصومالي لان ترتن كاسود ويل الشعين لغوك بندون مقالد هرقيسة اكا اسمه واحد دياره اي وسارد دلير دياره الصومالي لان عبدالرشيد عايدي دياسين اي فانفاينك بحي سببه اي جوجين ترتن كاسين وحانا هذا الذي يسي كمدها وحانا دين حقيقتنا يا انا نكو وسارد اهان جوجيني ترتن كاسي oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo sababtan u joojinayna waxa uu tahay waxa ay baal martay arinta tartanku shariicadeena islaamka waad ogtihiin qawaaniinteena waxa ugu weyn dastuurka Soomaaliland wuxuu cadeynaya wax kasta oo diinta islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan arinta dablahaas waa na soo wargeliyeen Ubax Inspire and Fitness Center waanu ka warqabnay tan iyo 2017kii ayuu arintaasi jirtay wuxuu gaar u ahaa hablaha oo kaliya inay ku ciyaaraan markii aanu ogolaanshaha siinaynay waxaanu u sheegnay inaanay hablo ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay u dhiirigelinayso sida ay nimado kale u dhiirigelinayso kubadda cagta haday tahay kubadda kolayga haday tahay ciyaaraha fudud haday tahay iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay nimadu ciyaaraan si la mid ah laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda islamarkaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida nimadu oo kale hablahan markii ay na soo wargeliyeen iyadoo aan la ognahay inay wasaaraddu kaliya ku dhawaaqi karto ciyaaro gobollo haddana inaanu dhiirigelino waanu la ogeyn inay garoonka ku ciyaaraan inay waqtiga bilowdaan laakiinse waxa sharti ahaa in hablahaasi waqtiga ay ciyaarayaan iyo ka horba aan muuqaal iyo sawir midna aan la soo bandhigin waxaad ka warqabtaan in labadii maalmood ee u dambeeyay ay baraha bulshada iyo TV-yada qaar ay soo bandhigeen in ay hablahaasi tartankaasi u bilaabmayo waliba iyaga oo garoomadii jooga oo ciyaaraya sawiradoodii sawirada qaar baa waxay yihiin qaar ay habluhu saraawiilka gaaban xidhan yihiin arrintaasi ma waafaqsana diinta islaamka ma waafaqsana wixii aanu isku ogeyn sidaa darteed baanu u joojinay muuqaalada qaar fiidiyooyada laga soo duubay rag baa dhex jooga oo ka hadlaya anigu waxaan taageeraya gobolkayga hebel inuu rag dhex jooga iskumaanaan ogeyn inay rag meel ay ku ciyaarayaan istaagaan layskuma ogeyn in sawiradooda facebooka lasoo dhigo layskuma ogeyn iyo social media tartanka inay ciyaaraan oo ay walba tartamada way ciyaari jireen meeshooda gaarka ah ku ciyaaraan waanu dhiirigelinaynay waanu la ogeyn laakiin arrintaasi markii ay falcelin ka keeneen culimadii islaamka ee Soomaaliland iyo bulshada inteeda badan waxaanu go'aansanay inaanu joojino culimada wax allaaliyo wixii diinta aan waafaqsanayn ee ay ka hadlaan waanu u dhaga nugulnay shaqadayda waanu madax bannaannahay culimadu waxay noo sheegaysaa wixii diinta islaamka baal marsan waanaanu ka qaadanaynaa inaan u dhaga nuglaanana waajib bay nagu tahay arrinta labaad waxa weeye ee ahayd su-aashaada labaad tacadiyada ka dhaca waxa u xilsaaran xuquuqalisaankii baa u xilsaaran wasaaradda arrimaha bulshada u xilsaaran xeerba baarlamaanku ka soo saaray bilayskii baa u xilsaaran xeer ilaalintii baa u xilsaaran institutionnadii u xilsaarnaa waajibkoodii sidoodii bay qabsanayaan annagu waxaanu u xilsaarnaa ciyaaraha iyo dhalinyarada horumarintooda